awoodsiinta haweenka ee barashada farsamada gacanta iyo ku dhiirigelinta inay qayb ka qaataan horumarka dalka ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka xarunta farsamada gacanta ee Xeela Bariise isla markaana ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socota gobolka Banaadir aqoonyahanno iyo marti sharaf kale gudoomiyaha Xeela Bariise Group Badri Xeela Bariise ayaa ugu horeen sharaxay muhiimadda ay leedahay in haweenka la baro farsamada gacanta arinta waxa loo dhigay haweenka gabdhaha hooyadii gobolka xukumeysa waa nala joogtaa hooyadii arrimaha bulshada xukumeysa waa nala joogtaa waxaan xogaa arrinta aan ka liidanay gabdhaha taa 12 gabdhood ayaan wax barnay waxaan rabnaa waxa way gabdhaheen inay wax bartaan ay shaqeeyaan gabdhaha halkaas jooga ka soo jeedo iyo ku halkan fadhiyaba maanta reerkoodii u shaqeeystaan reerkoodii wax u baraan hadii xataa ay macno xataa awood gaar ah yeelay waayeen gurigooda xataa wax ka qabanayaan marka gabdhuhu kama liitaan ragga Suaad Abdullahi Galow oo kamid ah gabdhihii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolaga ayaa gabdhaha ku dhiirigelisay barashada farsamada gacanta waxa weeye technical schoolka waa waxaan la heli karin for example wiilka markuu noo sharxay mashiinada yaa la xagga dambe waxa muhiim ah in aymaanta inama yar ama gabdha Soomaaliyeed ay abuureen ama isu geeyeen mashiinkii gaariga adduunka ama Japan iyo inuu China iyo ka fili jirnay inuu maanta magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa sheegtay in ay qiimo weyn ku fadhiiso in la taageero oo wax la baro haweenka Soomaaliyeed gabar wax baratay waa jiko jikay wax baratay waa laga gudbay maanta waa arkaysan waa mechanic waa furfurayaan electric laababki dhan walbaba solarki dhismihi bulketigi engineeringki maxaan ku dhahaa wax walba ay sameynayaan markaan ku soo wareegaynaa meel walbaba gabar ayaa wax alxameys waxay la tahay wax rag u qaban kar waan qaban karnaa gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Aamir Jakeeti oo kulanka soo xirtay ayaa balan qaaday in ay kaalintooda ka qaadan doonaan horumarinta farsamada gacanta iyo garab istaaga gabdhaha Soomaaliyeed ee wax bartay la dardaarankayga inaad u dulqaadatiin waxa idin la yimaado horumarka iyo mustaqbalkiina inaad ka shaqeysaan gabdhaha kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay ku soo biiraan iskuulka farsamada gacanta ee Xeela Bariise inay wax bartaan aanu ku ekaanin ciilan saarid iyo dhirtulid annaga maamulka gobolka Banaadir waxaan balan qaadaynaa inaan la shaqeyn doono reer Xeela Bariise in arrimaha tifidka ee gobolka Banaadir ay qayb weyn ka qaadan doonaan haduu Ilaahay yiraahdo aan diyaarin doono dhalinyarada 175 ee caasimadda ku nool inay ahaadaan dhalinyaro aqoon leh wax bartay Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho